kulankan oo ahaa mid wacyigelin ah isla markaana loo qabtay odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari ayaa ka qabsomay magaalada Boosaaso kulanka waxaa soo qaban qaabisay xarunta SPDC oo kaashanaysa gudiga doorashooyinka Puntland ee Tibet ugu horeen Faisal Khalif Bare oo ka tirsan madaxda gudiga doorashooyinka ayaa ka warbixiyay muhiimadda isdiiwaangelinta marka diiwaangelintu muhiimadda ay leedahay waxa weeye in la helo doorashooyin madax banaan oo xor ah oo xalaal ah qof bini aadan oo ama gudiga ka tirsan ama shaqaalaha ka tirsan ama ururada siyaasadda ka tirsan oo wax ka bedeli kara ma jiro ururada siyaasaddu dadkii kale xudxudan karaan wax kasta ku kala xudxudaan oo ay odhan karaan annagana raac annagana raac laakiin maalinta ugu dambeysa ee codka la aadayo waxa la yaqaanaa xaafad kasta dadka ka codaynaya la yaqaanaa marka xaafaddii 500 qof ku qornayd 500 kama codayn karto waa inay 500 noqdaan hadday codeeyaan haddii kale waa inay ka yaraadaan haddana maxaa la sii mamnuucayaa oo diiwaangelintu ay sii mamnuucaysaa qofku inuu meeshu doono ka codayn karo sababta kaarka marka aad meesha codaynta tagtaan laydiin weydiinayo xaggee ka codaynaysaa macnihii meel kale kama codayn kartid dhankooda odayaashii nabadoonadii kulanka ka hadlay ayaa bogaadiyey diiwaangelinta socota iyagoo ku baaqay in laga wada qayb qaato dadkii wacyigelin la'aan baa ka haysata doorashada iyo jawiga aan galay saa darteed marka waxaan u baahanahay bulshada reer Bari ama reer Gardafu ama reer Karkaar ama Bari Weyne oo kale oo laysku oran jiray Bariba laysku oran jiray waxaan u baahanahay inaan wacyigelin weyn qaadno inta aan jiray nolosheyda weligay cod ma bixin laakiin waxaan rajaynayaa maalin dhowid markaan isdiiwaan geliyey inaan noqon doono qof codkiisu uu noqdo cod saameyn leh oo ah berrika maalinna wax ku bedeli kara maanta waxayna la gudboon ka faa'iidaysi waxa kale oo inaan la gudboon in caqligeennu shaqeeyo caqligeennu inuu shaqeeyo intii in ka badan aynu waqti gelinno geedigaanu seeb uu ku sii socon karaya sugada ha laga kaco ha la isdiiwaan geliyo ee nin walba codkiisa ha ku meel maro cidda aad jeceshahay iyo ururkaa jeceshahay iyo xisbigaa jeceshahay markii aad isdiiwaan geliso baa wax u taraysaa codkaagu taraaya laakiin haddaad bannaanka ka joogto xisbiga aad u hadlaysana wax tarimaysid naftaadana wax tarimaysid dalkana wax tarimaysid arrintaas waa xaqiiq anagu cabashaan qabnaa waxaan soo dhowaynaynaa mid kale doorashada aad baan ugu faraxnay runtii waxaan lahayn sidii kaliya aad dowladda kaga mid noqon lahaydeen maadaama dalka aan deganayn dalka igu ahaa oo aan ku faraxsanayn oo muxuu ahaa koonfur buu waa ka imaanay reer Puntland-ba koonfur galbeed baan ka soo jeednaa baan dhihi jirnay haddu maga isaga ah inaan baabino reer Puntland reer gobolka Bari aan dhahnaan rabnay hanugu celinayna marka meesha annaga aan diidaynay nabadoonadu waa lafdhabarka bulshada muhiimadda kuwaado maanta halkan lagu yeerana magaaladii Boosaaso diiwaangelintii laga sugayey guddigii Tibet shaqadii ay qabteen runtii sida quruxda badnayd u socotay ilaa hadda waxa moodaa in ay wax ka soo noqdeen oo bulshada wax ku soo noqdeen hadday bulshada wax ku soo noqdeen waxaa loo baahday dadkii nabadeeda ka shaqeyn jiray isdhexmarkeeda ka shaqeyn jiray wanaageeda ka shaqeyn jiray inay maanta ka shaqeeyaan inay diiwaangelintii furo u noqdaan agaasimaha xarunta SPDC Cabdullaahi Rabbaani gudoomiye ku xigeenka dalada Bunsa Caaqil Mursal ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay in la isdiiwaangeliyo iyadoo ugu dambeynna uu kulanka soo xiray afhayeenka gudiga Tibet Cabdinuur Sheekh isdiiwaangelintu waxay ahmiyad siinaysaa oo muhiim u tahay in hadhowdii muwaadinku uu codkiisa dhiibto oo uu go'aamiyo cidii masiirka iyo masiirkiisa uu go'aamiyo saas laajligeed waxaan rajaynayaa in nabadoonnada iyo cuqaasha iyo salaadiinta gobolku inay hormuud u noqdaaniin wacyigelinta si bulshadu u soo baxdo sababtoo ah iyagu waa dadkii hogaaminayay dadka gobolkan ku nool tiim baa shaqeeya Buunsa ka mid a xoog ururin baa nahay korjoogtaan nahay wax badan baan ka warhaynaa marka waxa weeye dadka reer Boosaasood 200 wax ka yarba isdiiwaan geliyey waxa kaliyo inuu haray waxa weeye inaanu ilaalinno magaalada qiimaheeda iyo sharafteeda magaalada intaa la eego intaasu maartay aan idhaahno Boosaaso deeqa
قدر عبد القادر حسين وربعين اس بي سي بوساسو كفرحي إلكا جاس حبت هذا يقرب هذا ولسودك أبك ذهب شيل سيات سفود العجو قدرته مرك أدلس ودكتو أبليكيشن كذهب شيل إدلعك الدريسو استعمال كورك خدمة الآن تي تري فري وكل سهلية إن ستحت شراء وجر يا إدلعك دريسو عن وح خدمة هلاقا قادم ذهب شيل هالفضيدي هاجمالي ذي